yuusan hadhowto kugu ceedsanin, yuusan hadhowto uusan meel bannaana ka odhan. Arrintaa waxaan u suubiyey madaxweynaha ayaa igula taliyey. Adigana garashaad lahayd, garashadaadii meeshaad barsiisay waa wax ay raalli kaaga noqdeen dadkaaga, dadka Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumarba. Asagana garashaa Ilaahay siiyey, garashadiisa meeshay tahay ha fariisato. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba kaskiisa ayuu kor tagaa. Nin isbedelayaahi ma leh. Cilmi kastana caqliga ayaa ka weyn. Af lagu hadlo ajnabi iyo caqliga qofka Ilaahay siiyey, mar walbaba caqliga weyn ayaa cilmiga ka sarreeya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye wax allaale, wixii talooyin ah oo wanaagsan inaad ku talinayso waan ogahay, laakiin yaysan hadhowto kugu noqonin adoo wax wanaagsan ku talisay in la yidhaahdo madaxweynaha igula taliyey. Oo halkaasi eedaada lahayn aysa kaa raacin. Tallaabooyinku haddeer qaaday oo dhan, kulli min daraf ilaa dacal, way wada khaldan yihiin. Isagoo jooga ayaa lacag lala baxay, isagoo jooga ayaa danaha Soomaaliyeed Kenya loo geeyey, isagoo jooga ayaa ra'iisul wasaarihii ku meel gaarka ahaa ee doorashooyinka keliya loogu talagalay uu dalka maamulanayaa siduu rabana uu yeelayaa. Waxaan leeyahay oo aan caddaynayaa, jaalle madaxweyne, cimrigaaga Alla ha raajiyo, ummaddu waa ay ku jeceshahay, rag iyo dumarna qalbiga waxay kugu hayaan madaxweynenimo inaad adigu tahay. Waayo sidii wax lagu doortay iyo sidii wax dadban loo keenay iyo sidii mar walbaba loo hor istaagayey iyo sidii ciidamo loo soo gelinaya dalka oo habrihii yaanyada iyo ukumaha gadanayay ay xabadka ku socdeen dhulka, rafaadkaasoo dhan waxaa loo samaynayay baabi'inta dadka iyo dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed in lagu wada tunto. Jaalle madaxweyne, is aruuri. Yaysan wax eedihii ku soo gaari. Annaga shacabka Soomaaliyeed, dadka warbaahinta, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, annaga ayaa wax walbo saxana u sheegayna oo uu ku wanaagsan yahay, wax kasta uu ku qaldan yahayna annaga ayaa sheegayna oo aan qarinaynin. Waayo annagu waxaan eegannaa maandee koorba ku xiran waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan danahooda, iyadoo la kala reereebin. Qodobka saddexaad, dhammaan shacabka Soomaaliyeed raadiya gooba mar walbaba ka fekera cid allaale ciddii dantiinna waddana ku farxa u naallooda, cid allaale ciddii ini silcinaysa, ciddii dhibaato ini ku wadda, ciddii ini kala soocaysa oo qabyaalad qabyaalad ini ku kala soocaysa, ha ka yeelinina. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, war xariga Ilaahay qabsada hana kala tegtegenina.
soomaalinimada inoogu badisaaye wax allaale wixii fikrada ah oo soomaalinimada kala geynaya dhaqdhaqaaqeeda ka hor imaada. Meel kastood joogtaan gudaha iyo dibad ha yeelinina. Arrintaasna dareen baa Ilaahay idin siiyey, dareenka inaad ku dhaqataan buu Ilaahay rabaa. Maskax baa lagu siiyey, dhagaal lagu siiyey, indhaal lagu siiyey, qalbi baa lagu siiyey. Marka Ilaahay waxa uu yidhi ummadu inay iyadu isbeddesho maahane, anigu ma beddelo. Shacabigii reer Turkiga ayaa ciidamadii qalabka siday oo dalka baa ku soo duulay oo cadowgu dabada ka riixayay, shacabkii baa hor istaagay oo kaarayaalkii isu dhigay. Waa dareen, waa shacbi wax gartay weeye. Shacbiga Soomaaliyeed ha baraarugeen, ha tooseen, waxa garteen wax allaale wixii ayaga dan u ah waa inay isku sii u wada arkaan oo dantooda ay raadsadaan.